وبوليسكا دلكا هندية أو سؤال ويدينية إنكا بطن سقالية طبان دمرة أو كميدا ركاب ديارة لغا ليا دلكا هندية كدي مركي ميد كميدا سولي دا ديارة دا لغا هلي ميد كايل مرد شاي انتي لغو قد جري سفر كها ودا إنا واعي شيغان ويدي ميد كايل مهان انتي لغو قد جري سفر كها ودا بل سمركا اي ديارة دو سو عقاري غتا قرون كا ديارة دا هيا دلكا هندية ايا بوليسكو كور جريا دا مهان دو مركا اي ماري دونا امباريتان ها دياني سو بحين قبر دا شاي المهان ميد كايه ugu dambeyn waxa qiratay gabar 19 jir ah oo aan magaceeda la shaacin dadadan ayaa gaadhay laamaha amaanka ee garoonka diyaaradaha ee dalka Hindiya kadib markii shaqaalaha diyaaradu ay arkeen dhacdadan waxaanay booliisku xabsiga u taxabeen gabadha la sheegay inay dhashay ilmaha meedka ah ee laga helay mashquusha diyaarada saraakiisha bilayska ee wada baaritaanka kiiskan ayaa u sheegay warbaahinta in aanay gabadhu ogeyn uurkan sida ay sheegteen loo tixgelin doono arrimaheeda sanjay oo hadlay saraakiisha kiiskan gacanta ku haya ayaa sheegay in ilmuhu ku dhashay 7 bilood iyo badh waxa kale oo uu sheegay in la baari doono jirka ilmaha si loo ogaado sababta dhabta ah ee ka dambeysay dhimashada ilmahan yar bilayska ayaa waxa kale oo ay sheegeen inay isku dayayaan inay la xiriiraan qoysaska gabadhan haweeneedana aan loo ogolaan inay la hadasho warbaahinta ayaa u sheegtay bilayska inay tahay haweeneeda dhashay ilmahan mana ay sheegin sababta ilmaha uu geeriyooday bilayska ayaa ku adkaysanay inay haweeneedani ka dambeysay dhimashada ilmaha dhigeena waxa ka mid ah sababta ay u qaratay dhimashada ilmaha intii ay hawada ku jireen booliska ayaa ka baari doona meydka ilmahan yar dawooyin ay hooyadu isticmaashay taasi oo ah dariiqa ugu fudud ee hooyadani ku dili karto ilmaha caloosheeda ku jira sarki axmed xasan saab tv